السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يلي دي لهانتين بميل البوت نغدا عونيسان هل كان ورويل تي في حرنتا وكل هاي مقالة دا مقدشو داود يلي وحاد كسو دواتان ورك عالم كوحانا يدين لدياراني كو أهمير الشيخ محمد كشكا رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية يقار كم إذا قال هي وزيرة يا مانتا كام ببحي مقالة مقدشو أيغو كسي جيدا مقالة نيويورك دل كمريكان كالكاسو لفيليني كالقاي بقلان كلان كاشر وينها قرم ذا مذوبي warkaas waxaynu hayaa wariyeena maxamed daaq cali ibraahim wafdi uu horkacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa maanta ka anbabaxay magaalada caasimadda muqdisho isagoo ku jeeda magaalada new york ee caasimadda dalka mareykanka anbabax wafdi ra'iisul wasaaraha uu hoggaaminayo kadib ayaa saxaafada waxa la hadlay wasiirka amniga maxamed awukar islaaw waxaana sheegay in uu ra'iisul wasaaraha ku wajahan yahay magaalada new york ariga dalka mareykanka sidoo kale wuxuu sheegay in uu ra'iisul wasaaraha ka hadli doono arimaha horumarka Soomaaliya in maanta waxa ka dhoofay gudi diyaarada aadan international airport in ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre wafdi uu hoggaaminayo ka tirsan kala wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa as ayuu sii jeedo dankaas ee New York soo u qayb gal shirka qaramada midoobay ka dhici doono bisha September marka wasaarahaana wax xagga qodobada ku leeyahay wuxuu halkaas ka soo jeedin doonaa qodobad ku saabsan horumarka ay gaartay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliyeed taas oo ah xagga siyaasadda amniga horumarka siyaasadda sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Juba Airways oo Kenya u raacay ayo taasna ay horseedaysay in dhaqaalaha la baaqamiyo ama waxaan la seef kareeyo marka aadi aadi aadan u mahsantahay Maxamed Deeq Cali Ibrahim Royal TV Muqdisho